وزيرك وزارد الجناسي وحكومة الفدرالية هي الصومالية محمد عبد حير ماريو ومانت بوقشك تجيه حرونت هرجها يسامها مقالة مقدشة يا شقي إن وزارد الجناسي جاهر جلندون تو مال لغو بحيو أذي جداي بحسد دولة الصومالية جرهن أذي جعسري أو أي وزارد الجناسي جاهر جلندون تو جردو وحاول شقي إن جاب تعسي أي قبل دون تو أذي جدا كردون بلشة للسيو سلامر كانا ay bulshadu si degdeg ah u heli doonaan adeegyada ay dawladda ka helaan ana wasiirka hadaladiisii ka midka warshadaha Soomaaliya waxaanu maanta halkan ku nimid kormeer aanu ku kormeerinay inta ka raadinayna goob aanu ka hirgelinno adeeg casri ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo loogu sahlo sidii ay ku heli lahaayeen adeegga dawladda ay siiso si hawl yar sidii ay u heli lahaayeen ayaanu raadinaynay marka halkan waxa laga hirgelinaya adeeg shacabka Soomaaliyeed u sahlaya in ay dukumentiyada iyo waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed dabcan maalgashadayaasha Soomaaliyeed labadaba adeeg meel ay ka heli karaan adeegii dawladdu waxay soo sahlan waa arrin aan waxa dayna dawladaha hormaray oo ah in adeegga loo hayo shacabka meel la isugu keeno tusaale ahaan waxa halkan marka laga hirgeliyo mashruucaas la isku keeni doonaa wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta kampaniyada ama shirkadaha ganacsiga waxa la isku keeni doonaa bixinta liisamada waxa la keeni doonaa aqoonsiyada la siiyo ganacsatada iyo xogta maalgashadayaasha halkan ay keeni doonaan waxa lagu midayn doonaa adeegga bulshada loo hayo example dhinaca dawladda hoose waxa halkan marka la hirgeliyo mashruuca laga heli doonaa kaarka dhalashada waxa laga heli doonaa warqadda sugnaanta waxa laga heli doonaa warqadda dhalashada iyo kaarka oo ID kaarka ayaa laga heli doonaa dhinaca immigration-ka halkan marka la hirgeliyo mashruuca sida aan qorsheynayno waxa laga heli doonaa baasaboorki waxa laga heli doonaa dukumentiyada kale ee ku sahlaya baasaboorka sidoo kale waxaa la keeni doonaa bankigii aad lacagta ku shubto marka qofku markuu halkan soo galo hadduu dalka ku soo noqday oo maalgashade Soomaaliyeed jaaliyadaha Soomaaliyeed ee doonaya dalkooda inay maalgashadaan ama ha noqdo ama qof kale oo kabani kale oo ajnabiya oo dalkan inuu maalgashade doonaya ha noqdo macal warqadii ogolaashaha dalka inuu ka shaqeeyo waa ka midka hal meel baa la isugu marka qofku markuu halkan yimaado adeeggii u baahnaa intii uu halkan tegi lahaa wasaaradda ganacsiga tegi lahaa dawladda hoose tegi lahaa dambi la-aanta tegi lahaa immigration-ka tegi lahaa airport-ka tegi lahaa adeeggii oo dhan baa meel la isugu keenay qofku markuu halkan soo galo wuxuu awoodaa dhammaan wixii u baahnaa inuu hawlihiisa bilowdo ganacsi inuu hawlihiisa sharci uu dalkan ku joogo maxamed cabdi xayir maareya ayaa dhinaca kale waxa uu digniin u diray dadka doonaya in ay iibsadaan dhulka ay leedahay dawladda Soomaaliya gaar ahaan qaybta labaad ee hargaha ee samaha ee ku taala degmada wadajir ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay cid alaalacidii ku xadgudubtay dhulka ay leedahay dawladda Soomaaliya ay sharciga la tiigsan doonaan waxa la doonayaa in dalkan aan maalgelin ku sameyno waxa la doonayaa dalkan in la warshadeeyo si dhalinyarada Soomaaliya ay shaqo u hesho haddii marka dhulkii la qoobo warshadaha laga samayn lahaa ma laga helayo hadhow meel warshadihi ay degaan marka waxaa qoob ka socdaa warshadii hargaha iyo saamaha ee degmada Dirkeyn dadka halkaas doonaya dhulka inay si xaq darraa ku qaataan waxaan u sheegaynaa uma socon doonto qareen baan qabsanaynaa waa dacweynayna instiil inaan wax siino iska dhaafa waa xidhaynaa ha la iskaga tago hantida dawladda dhulka ay taalo yaan loo dhowaan dhulka warshadaha Soomaaliyeed wasaaradda warshadaha hoos yimaada lama bixin karo cididi siin kartaa ma jirto hanti qaran weeye cunuga yar ee dhibaataysan ee baadiyaha jooga feeraha qaawan baa wax kula adigu ma qaadan iskaga tag cidi kuma siin karto kuma ogolaanayno waana ku xidhaynaa inaad hanti qaran goobaysan kugu xidhay haddii aada ka tegin dhulka warshadda hargaha iyo saamaha lama boobi karo qofkii sheegtana waa la xidhaya mahad xasan cabdi maato wakal TV-ga caalamiga ah ee magaalada Muqdisho.